السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. لما أنتي مع أصحابتي إذا قبل هي وين سلام ياك سود وهذا جانا الكاميرا الوادي مرصد صدحات وأنا جي أولي وحاكوري مطور وحمودة قار أولي ذيك لما الريحة يا عمر. anyway البيت بيتكم والبنت بيتكم كسود وهذا جانالك مرة ربو حان جعلا إنا إني لجوغ مفانتين وحارما ما أنت إنا مارتي حوغا روتيني رساكا إنا لقيف صدا إيا أفور كيرا مركي كسود وهذا ما لنتس ديدا دا رمضان كا مرينا مشين كان أربا مركي إنا نقو سا أجي دين با وحان كسو شوي عدي يادي شامبو قرو كتالو شامبو دويل كل قو نقو هدي محان كور هذا إي كتالو إنا داودا لغو نقو مشين كاس anyway وحي كويا البو حاسمين سا واكو شوي سا كبعد نو حاسمين سا بيا كو شوي سا 10 دقيقة أي أوجين سا واكو داريسا أظن ما أردت حقين أظن دقين أظن وحينين أيات كل قيسة سائس دقاي مركب وحقات كاجا عاونا مركب إنه سيف فوت ما أركتي وكو دقمو أو عدان أو كون نقض ما شاء الله ده وكو صبح وكل ركيسي ما شاء الله تبارك الله دقتان كيس الأوس كدبين وايد دقايق يحيى لاس يعني كوس السماء سنة سما مرة بحب هاي مركب إلا نقه ليل واستعمالنا مال يعني مال والبو استعمال لها اما برا كشيلايا كدوية اما محاو كرها دقاء كدوية مال البو عمبو قسمية انا ويرقا محاو قسمينا يا بحاش انا قصو شبا صحابتا وفيم اي واحا قصو شبا اي سابون تارا قصو شبا وحارو اينا مكرا ويفكا عن رقو ما دام ما رتا رمضان كوا عرقتين والو فورا وحبا لغو كلينا والو حرا والو بحاش يو نو وصاخ اي نقوت مفانتين في رمضان كي يوم لي أحم كنا هاي أن كوي اللي بيجوين قعمي ياكو بضان ما أركتي إن هاوش إيه قبان السنوي بضان تهاي حلقان وكالي ما شاء الله مركو حسب يعني نحن حديثا نواصل نقينا إن سفي على أصول نظيفينينا لغا مار مكرو إن ما في عنا عاف ما تكون ما في عنا دهان دي صومالي ذا كولي أدوك كالوئي ألاي أنا صومالي أسكن هاي مؤكتين سنت أرقه waxa waxaan soo sheegay mana qaan dhaqaatiir baa sheegtay lagu leeyahay dhaqtarka ka sheega aa wada tiraadana hebra ay soo sheegtay dhaqtar baa sheegay lagu leeyahay ya in xanuunay keentay lagu leeyahay ilaahay ha naga xijaabo xanuunadeeda laakiin muhiimka waxa waaye in iska dabooshid marka waxa ku kuleysanaysid cuntada waay huur way waxba huurinaysa sooma waa in iska dabooshid waaye dadka reer galbeedkan iyaga ka naf jecel sooma waxaanun u keenaya iyaga naftirkooda hadii xataa waxaanun u keenaya sida maar hadda sigaar ko kale waxay sameeyaan way ku soo dul quraan waxay ku soo dul quraan naftada waa halis u yahay wuu ku dilayaa xanuunka saka qaadaysa way ku soo dul quraan marka waaba kuu sheegayaan wixii xanuunku kuugu ridaya ma aragta dukaamadooda intay geeyaan iskama geynayaan waa kuu sheegayaan waa kuu soo qorayaan wixii ma aragtay dangerous naftaada ku ah wayba sheegayaan waayo ma joogno ma aragtay wadamadii bilaa systemka ha bilaa dowliga waxa la iska soo gelinayaa ma joogno anyway taasina waxa waaye baashaan oo maxaa ku microwave-ka inta badan dadka Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin xanuun baa laga qaadaa dad baa ma isticmaalin buu ku leeyahay xanuun baa laga qaadaa baa la yiriyo ma isticmaalayno anyway waa soo dhaqdhaqay waa soo nadiifiyay muhiimad waxa waaye da iska nadiifino oo wasaqdeeda iska ilaalino cuntada markaan ku daboolanayna aan ma aragtay iska daboolno oo cuntada daboolno markaan cuntada ku kuleysanayna ka wadaa alxamdulillaah da wax dhawaata kuleeyto oo maleeyma inaan gaarsiin doonto marka channelka ku soo dhawaada gabadha qurux badan ee maartay soo booqday ee channelka ku soo biiray mashaallah dhamaantii waxaan leeyahay ku maasantiin sida qurux badan ee fiidiyowyadeeda u share gareynaysana aad baa ugu maasantiin ana waxa ay tahay firfircoonia ay tahay gabadha badan iyadana waxaan ku raa commentiga quruxda badan ee dhahay runa waxa wa ka qaadanay energy baan ka qaadanay mashaallah markii aan waxyaalaha soo kala ma aragtay dhig waxaan ku dhahay xada ay ka cadan ku raa ma fahanteen aniga markaas energy igala xataa hadaan jirana waso kacaya ila wax inii duwan jacalay ma fahanteen marka soo sheekeeya channelka marka asxaabta leegto kaliita maxaa ku raada waqti fiican uu jiraa channelka please channelka si share gareeya leegtana no saara si channelku hore ugu socdo hadii kale hadee ma gurgurashan ku tigi doona sodonka ka ya gurgurash ma ku tigi doona ramadaanka waa 8 bari ay tagay wili xataa halka kuma darsoomin lixiyo labaatan xataa wili muu noqon marka biidnillaahi kariim waxaa rajaynayaa bal inaad kor isku soo qaadaano channelka ii subscribe-ka ii saartaan 400 subscribe-ka ii saarin waxaan ka codsanaa subscribe la'aantay daawata inaad ii saartaan dee yaa iska saara bahalka
انا واجي مركا حاكل وقت انتهوش ما دمانا يسو ويلك باش عاشير ويلك ويلك وين اخذي الحمد لله باشا انا والله بالله دتك حاسسك اوغو في عن تاي وكو عاويني سام اهاني هاوش او دم وحاك دا نص نص كا قبني سام هورتا ويل دقيتا قعدت ويلك لو دقايو وقت بدان ايو كادي لا هذا هو يتاي مرك waxaan ku qor talinayaa gabadhay iska soo iibso haday soo ku oolin baasha iska soo iibso iska soo dhigo waxa dareemaysa free time ina heshay ama waqtigaagi inaad waqti aad ka heshay ayaad maxaan ku raada ayaad dareemaysa oo waqti ku soo baxay mashiinki asxaabta way 10 daqiiqo ka bacdi way soo kar karta waa u jeedaan adduunkii oo dhantay isku soo milmiilamay biyo noqda ma jeedaan waxa marka wax ku dhagan ma leh burushka sa u marinaya mulluq u kudhahaya mujeedaan wax ku dhagaya malah marka ka faa'iideysi wacan ha isku daalinin inaa xuqdaa inaa waxtiyada kala daad damacdaan inaad xuqdaan baashaan way iniga xuqmaysaa ma fahanteen ha inikana way dhibaysaa wax kalena ku buubuufinina waxyaala kiimi kalena ha iskaga dhiqina waayo baashaan waa mashiinki dhamaaya wax waay maarat waa mashiin yar weeyaan يعني داد كيميكي وحكو دخنو وحا لغا يابا إني ما راكتي نفتي لقطر نو جيستو مركو وحا سمينا سا أما باش هاد أن استعماله أو ما حاكو هذا اللي لندنان تاقلن قبل بدنا كفائي ديست ما شاء الله تبارك الله ويروني وكفائي إن لندنان تاس لندنان تان ميلو البوال غلقا أصحابته ميل والبا لأننا توال غرقا قبل بايونا إن ويلك حتى ميل غرقا ها وال غرقا ويلك على غرقا مسخولها على غرقا دربيدا على غرقا شغلة دا تكون خنيسة ورميل والبا ومحاو كرة هذا أسكك ويكون قيسة كلين بكا قد قيسة وحبا لنها وميل والبا يقود داي باشان لينتان إن خلالا وحبا لنها ميل والبا يقود تجابي أبا يتجابي على الله ما فهمتين مركا meel walba ugu dhaqaysa way ku nadiifinaysa hays oran meelna kuma nadiifinayso haddii gudaha soo kale dibiyo kuma shubi karno wixii mashiin way sooma waa soo tirtireyna laakiin xagga kore ma aragteen wuxuu ku leeyahay biro sida biraha ma aragtay ina ofinka oo kale ma aragtay ayuu kor ku leeyahay waa in ma aragtay isagana maalin gooniya la dhaqa weeyaan laakiin haddii kale soo kuma saas daawo maxaan ku raadaa liintii kuma soo karkarin بخاركي ودن با انتو قبصدي مع بيرتي كوري ويسو دخمتي ماش على يسو نقطي مرة كو دمايس دقتان كذا لو مو كو دماي مفانتين ايسي كو دخميسا نك واكاسا نظيف ماش الله تبارك الله وحي نو سمعيني اصحاب تكما بيرا نو سمعيني ما تأفرك الحاج كلي افرنا وح بدن ما سمعينين عشا كلي اسمي اساقا دادك مارتي سنبوسها ايو حيالها ايو دادك جاجع المبا اهمبا هدي عشا يرلو سمعيو بس عشا دي ساسدو اسكعونو وحواي waxyaalaha qashqashinka kale ma aragteen inay arkay wax la duduwayo waxas isaga maba ka helo ilaahay amarkiis waa aniga iyo ma aragtay ayaa sambuusay waxa iska jecel jecel markii ani way ma tahay jigaan oo Soomaali kaligiis waxa sameeyay abka saxaabta si fiican waxa soo jirjiraya kabsaradana soo jirjiraya oo maxaa ku jiraa si fiican u soo jirjiraya saxaabta si yar yar oo soo jirjiraya waa hal xabo oo kabsar ah waaye hal duub oo kabsar ah waaye kabsarta badanaa u fiican marka kabaabka in lagu daro kabaabkan oo kun kuma dareyno wax kale isku dhajiyo kuma dareyno waa arki doontaan basasha waa soo waa u soo xuqina hadda oon jirjirno bisil taag taag u noqonaya ma fahanteen waa xuqina marka si fiican u soo xuqina waa soo xuqina waa taasa xabada tamaadkana waa soo xuqina iyadana sida basasha u soo xuqno kala ma aragteen أي أسوحقنا تماد حبوب كنا بعدين وحا سمينينا بيها كسو ميرينا وايو تماد كا إيو محاكور هذا إيو بس شو بيحي اللي بيه اللي سما بيها وا كسو ميرينا بيها مكا كسو ميرنا وارك دون تاسي آن كا ديك دون واي يوغو بيه اللي هادان كوشو منو محاكور هذا هادان كواب كي كل حد رسانو وحو نغن نقونا يا مارت وحو بيو نغن نقونا يا لي نقلوفت وا كسو ريمناي yaa yad qolofteed oo iska soo reebnay halkaan waxaan ku shubtay hilibka shiidnaa kabaabka aan ka dhigan lahayn kushii aan ku ritay maasha Allah kabaab macaan oo fudud waay kabsaradaada ku darsanaysa toontaada ku darsanaysa maxaa ku raada xawaajiyash wixii adii xawaaji guru ku yaalo ayaa ku darsanaysa lama baahna xawaaji gooni uma baahna wax alaal wixii adii gurigaaga ku yaala ayaa ku darsanaysa waa soo miira asxaabta yaayadii iyo basashii wa taas oo soo miiray
waxay yareysaa nuqud isma jeedaan. Marka maaji yar ku darso xawaaji yar ku darso, ani xilliyadan kale xawaajiyaal badan ma isticmaalo. Ramadaanka waa lagu laab dilaacayaa, ma fiicna caafimaadka, ma fiicna. Marka wax yaraa isticmaalaya waa paprika aan kusoo daray, iyo maxaa ku raadaa, iyo reexaan, iyo waxaan kusoo daray sabanka 7 xawaaji oo isku jirjira, oo wax yar aan kusoo daray, iyo maaji filfil haddii ku taalo way kasii macaan tahay. Ku darso na ku siiso wax yaroo saliid aan kusoo shubo daawihii hilibkan, isaa isku dhagaayo isma jeedaan. Uma baahna inaa ukun ku dartid, inaa wax kale kusii dadartid, uma baahna. Isaa isku dhagaaya kabaab macaan uu ku noqona asxaabta. Haddaa aad ka heshid inaa qoryo ku taagtaagtid, ma aragtid qoryo ku taagtaagi kartaa, kiyo qoryaha kugu taagtaagan oo duban kartaa. Yaa, waa qof walba isu isaga jecel yahay, fahanteen? tartiib gacantaada saa doontid adiga foormka doonta u duban kartaa. Dhudhub duwataya, balbalaar u duwataya, kuskus u duwataya, adiga saa jeceshahay. Nin walba suu jecel yahay u dubanaya. Saas kusoo wadayna asxaabta marka, oo kusoo wareejinaya daawaha, saa ugu soo wareejinaya. Dabkan waa inaad u gaabisid, waa dii kale ceeriin buu dhexda kaa noqonaya asxaabta, ma fahanteen? Dabka zaa-id inaad ugu gaabisid waaye. Bacdee markaan daawaha kusoo wada safo, oon isagoo dhan daawaha saa ugu soo wada safo, waxaan sameynayaa waa daboolayaa. Waa kale waa daboolay, waa kasoo qaada daboolkii biyo dhalay, soo ma jeedaan? Bis waa rogayaa, haddana dhinac kale u rogayaa, haddana waa daboolayaa. Waayo waxaan rabnaa inuu noo bislaado wixii hilib weyn, maadaama hilib uu yahay inuu bislaada rabo, ma fahantee? Dabkana si u gaabay u jeeda, waxa ma casaynaya, waxa ma guduudinaya. Hadda inuu noo guduuto maba rabna, hadda waxaan rabnaa inuu noo bislaado, xadhow tiri gadaalka guduutaa rabnaa, ma fahmaysaa sheekada? Bis waa soo daboolina, haddana biyuu dhalaya. Da waxaaso biyo ah jaa dhaxda waa ka bislaada, markii dhexda inuu ceeriin ka yahay kama baqaysid. Hadda wixii ka dambeeya marka waa guduudinaynaa asxaabta. Saliidii uu soo tufayaa, saliidii uu soo cushanayaa, bacdeen isagaa isguduudinaya, tartiibtiisu isku guduudinaya, yacni casaan ayuu iska dhigayaa. Guduudku waa iska casaan, soo af Soomaali waa iska tiri badan yahayaa. Casaan iyo guduud iyo waa isku wada mid sooma. Sidaas marka noogu soo casaaday, maasha allah, qurux miiran, kalar dahabiya oo maasha allah tabaaraka allah uu soo noqday, ujeedaan. Saxanka kusoo guranaynaa, bacdayna miiska ayaan geysanaynaa, maasha allah tabaaraka allah. Baastan soo karsana caawa, maxaa ku raadaa, hilibkeenana waa kan, isagoo noo soo duwan oo noogu casaaday, maasha allah tabaaraka allah. Wax naga maqaba ma jiraan. Inta haysata allah u barakeeyo, inta haysana ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ma aragtay wax ka wanaagsan iyo wax kasii fiican balaa siiyo. Sanuunadeen yirad wata halkaa qajaar ayaan kusoo googoosanay, inta badan salarka saasaan maaragtay basiit, yacni khafiifkaasaan cunnaa anaga, saasaan iska jecelnahay. Timirteeni maasha allah tabaaraka allah, halkaasaa dhaq kusoo siisanay, sidi saytuunkaaga dhac ku siiso waaye. Waa kusoo dhaweysanay marka saxaabta, marka hore kaa weyn aan kusameysan jir ku shuban jirnay, laakiin hadda kan yaraan maaragtay aan kusoo dhaweystaa, kan yaraa maaragtay ila fiicnaaday, dhag kale kusoo dhaweystaa. Sharaabkeeni waxayna dhan waan soo diyaariyay, waa soo qasay, waa walaashi rumi waaye. Inta fiidiyoga fiidiyo lamid aan kulmi doono, waxayna leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaanillaah.